dejinta jumhuuriyadda Soomaaliland Axmed Cabdi Kaahin oo kula kulanay degmada Lodhaya ayaan waxa ugu horeeyay wax ka weydiinay ujeedada safarkiisa ama socdaalkiisa fadmaan santaxay guriga socdaalkaygu wuxuu ku saleysan yahay inaan kormeer ku sameeyo gobollada degmooyinka iyo waxaan ku dhahaa tuulooyinka intaba kuwaasoo ay la socdaan hay-adaha caawimooyinka yihiin ka mid yihiin UNCR hargeysa UNCR jabuuti iyo maxaan ku dhahaa UNARS jabuuti kuwaasoo eegaya xaaladda caafimaadka biyaha iyo waxbarashada iyo nabadgelyadeeda intaba ee kormeer u ah oo eegaya taasoo ay tahay halkii waxay ka dhimayeen iskuul ka dhimayeen iskuulkii wax laga qabto halkii caafimaadku ka dhimayeen caafimaadka wax laga qabto halkii waxbarasho ka dhiman tahayna waxbarashadii wax laga qabto taasoo ay ku saleysan tahay haddii magaaladaas dad ka maqan yihiin dadkaa lagu soo celiyo waxbarashadii baa waxbarashadii ma ku filan tahay mise kuma filan hadday ku filayn intii loo kordhinayay biyaha intii kale iyadana loo kordhinayay caafimaadkana intii loo kordhinayay taas ay ku saleysan tahay kormeerkayga wuxuu isku jira laba siyaabood siyaasadda dowladda oo ah in la kormeero deegaan kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kasta oo baahida dadka had iyo jeer lala socdo ayay ku saleysan tahay iyo hay-adahaas oo maxaan ku dhahaa iyaguna wujigii waxqabadka ahaa oo doonaya inay ku kordhiyaan caafimaadka iyo waxbarashada iyo iskuulladaba inay wax ku kordhiyaan hadba wixii ka dhimanba inay deeg ku kordhiyaan si ay dadka ugu filaato arrimahaasa kormeerkaygu ka mid yahay.